asalaam ullahi calaykum waraxmatullahi tacaalaa wbarakaatu wacaan u wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasigaa ee siyaasada gudaha dalka iyo dibadaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid a khasaarihii ka dhashay weerar ku bilowday qaraxyo oo aal-shabaab ay ku qaadeen deegaan ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe oo aad u kordhay hargeyso askari ayaa lagu dilay kacdoon ayaa laga cabsi qabaa muuse biixi ciidamo maleeshiyaad ah ayuu kusoo daabulayaa magaalada laascaanood ka hor bisha barakaysan ee ramadaan ayuu doonayaa in weeraro uu qaado dowladda soomaaliya oo fashilisay sir culus oo ku saabsan shirkadaha soo dalbaday in xujayda ay daabulaan iyowa lablehoo ay sameeyeen sidoo kalena madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ku dhawaaqay arin la xiriirta doorashada soo socota iyo qof iyo cod inay noqon doonto ma suuragal baa xilligan madaxweynaha sida uu u ballanqaaday waan eegi doonnaa muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanbaxogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biiro oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibbo ah oo halkan ayna ku leenahay waad ku maadsantahay la joogitaankaaga lykedh muuqaalka garuubyada whatsapp-ka iyo facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynaya waa habeennimo ay sii baxayso talaado arbaca ayaa soo gelaysa taariikhdun waxay ku beegan tahay koowii labaatanka bisha maarso sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatank waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horumarneyn wararka ka imaanaya qaybo ka mida gobolka shabeellaha dhexe ee maamulka hirshabeelle waxay sheegayaan in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal qaraxyo ku bilowday oo al-shabaab ay ku qaadeen deegaanka daarunimca oo ay ku sugnaayeen ciidamo katirsan dowladda iyo maleeshiyaadka macwiisleyda taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal maxamed tahliil biixi oo ulaysisiyay redio muqdisho ayaa ka warbixiyey weerara qaraxyo ku bilowday oo saakay al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka daarunimca oo ka tirsan gobolka shabeellaha dhexe جنرال بهي ايا قري على الشباب اي مردم بي اصور اقشي ان اي قدها او قلان قيب كمي دا مقالة دا او حانا او تلمامي ان كدب اي دلين دا تاليها ايا sidoo kale xusay in xerada la weeraray ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka ee macwiisleyda balse gurmad ay ka heleen ciidanka xoogga dalka oo aan ka fogeen xabaddu markii ay muddo hal saac socotay khasaare badanna loo geystay waxaa u suuroowday in ay magaalada dhinac gees ah ka soo galaan oo halkaasi dad shacab ah ay guryahooda ugu galaan oo ay ku laayaan laakiin nasiib wanaag waxaa soo gaaray ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo gurmad ah ayuu yihi sidoo kale waxauu intaas kusii daray in markii dambe dagaalka lagu jabiyey xoogaga al-shabaab ee weerarka soo qaaday ayna ka tageen meydad hubna laga qabsaday intaas kadib ciidamada xooga dalka iyo ciidamada deegaanka oo isla socda ayaa bacsaday halkaas meydad ayay uga tageen hubna waa looga qabsaday khawaariijta aad baa loo xasuuqay loona baabi'iyey ayuu hadalkiisa kusii darayd ayuu xaqiijiyey in ay gaarayso ilaa i todoba iyo labaatan degaalahan dhaawacana uu intaasi ka badan yahay sida uu hadalka u dhigay xaalada ayaa haatan degan waxaana daarunimca haatan gacanta ku haya ciidamada huwanta sida uu shaaca ka qaaday taliyaha ciidanka dhulka soomaaliyeed hadda waxaan magaalada daarunimca gacanta ku haynaa inagoo ah ciidamada deegaanka iyo kuwa macwiisleyda ayuu yidhi al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan dhankooda waxay shaaca ka qaadeen inay ku dileen ugu yaraan labaatan askari islamarkaana ay ku dhaawaceen toban kale sidoo kale al-shabaab ayaa intaasi kusii daray in gudaha ay ugashay xerada islamarkaana ay gubtay laba gaari oo ay lahayeen ciidamada dowlada mudooyinkii udambeeyey kooxda al-shabaab ayaa waxay kordhisay weerarada aroortii ay ku qaadayaan xeryaha ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda xiligaas oo loo arko inay qaad ka tufeen oo ay seexdeen ciidamada dowlada federaalk somaalia xaalad kacsanaana ayaa laga soo warinayaa kadib markii xogo xasaasi ah oo la helay ay muujinayaan in dil halkaasi loogu geystay askari faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helay dil askari katirsan ciidamada booliiska somalilan loogu geystay magaalada hargeysa askarigan ayaa waxaa la sheegay in howlgal uu ku jiray xiliga la dilayay iyadoo oo gacanta lagu soo dhigay ninkii dilka geystay sida uu shaacieyay taliska booliiska somalilan taliska booliiska ayaa sheegay in askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray cabdulaahi cali axmed uu ka tirsanaa qaybta booliiska bariga hargeysa ama saldhigga booliiska ee macalin haaruun askariga eedeysanihii dilay gacanta ayuu kusoo dhigay booliiska waana xiran yahay kiiskana waa la baarayaa ninka dilka ku eedaysani ma fakan in badan ayaa la raadiyey saakay waxaa ku dhowaadkii laga helay si ay dhiida meel u dhow waana uu xiran yahay ayuu yihi afayeenka u hadlay booliiska somalilan waxauu intaasi sii raaciyey afhayeenka u hadlay ciidamada booliiska somalilan maxkamadda ayaa loo gudbinayaa eedeysanaha isla maanta ama beri oo garsoor ayaa la marinayaa afayeenka booliiska somalilan ayaa sheegay in baaritaanada horudhaca ah ay meesha ka saarayaan in askarigaasi loo dilo ama loo dilay aanooyin qabiil waxla xiriira sidoo kale waxa uu sheegay in la helayo markhaatiyo la xiriira dilka askarigaas islamarkaana sida gudhaqsiyaha badan garsoorka loo horgeyn doono dilka askariga waa dil si caadi ah u dhacay kama muuqato in qabiil loo aaneeyey ama loo dilay sida baaristu muujinayso waxaan ka diganaynaa dadka sida kale u dhigaya kiiskaasi ayuu yihi dilkan ayaa imaanaya xili meel sare ay gaartay xiisada dagaal ee magaalada laascanood lagana soo warinayo gudaha somalilan in dagaalka socda uu saameyn ku yeeshay ammaanka guud ee magaalooyinka kale iyadao oo somalilan lagu tiriyo meelaha ugu ammaanka wanaagsan soomaaliya marka la eego waxaa muuqanaysa in arintan dad badan ay siyaabo kala duwan ugu hadal hayaan baraha bulshada dhinaca kale muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa ciidamo maleeshiyaada kusoo daabulaya magaalada laascanood ee gobolka sool xili uu ku fashilmay in ciidankiisa uu ka dhaadhiciyo in awood ay ku qabsadaan magaalada laascanood ciidamadan ayaa laga kala keenayaa magaalooyinka waaweyn ee somalilan iyada oo maleeshiyaad ay yihiinna waa la arkaya iyagoo baabuur waaweyn lagu daabulayo dad badan ayaa tilmaamaya in muuse bixi cabdi uu dagaal u xiisa qabo maalmaha ugu horeeya ee bisha ramadaanna laga yaabo in dagaal uu ka qarxo magaalada laascaanood ee gobolka sool xaalada marka le ay qiimeeyo waxaa muuqanaysa in magaalada laascaanood weli laysku hub urursanayo dhinaca ssna dabyar kama shidayaan xaggooda oo waxay helayaan gurmadyo xoogan oo uga imaanaya beelaha daarood waxaana ay sii xoojinayaan dhufaysyada ay halkaasi ku leeyihiin dagaal kala baxa ayay somalilan qorsheynaysaa inay kusoo qaado magaalada laascaanood si ay ula wareegto ka maqnaanshiyaha gacanta somalilan ee magaalada laas canood ayaa loo arkaa in xanuun weyn ay ku hayso dhinaca somalilan muuse biixi cabdi iyo kooxda taageersanna ay u arkaan in fashil dhexda ay ka fadhiyaan dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegtay arin la yaab leh oo ay sameeyaan shirkado u tartamaya adeegga xajka guddiga tartanka adeega xaajka sanadka ayaa weli wada hubinta iyo kala xulista shirkadaha sida saxda ah usoo buuxiyey sharuudihii ay horay u shaaciyeen ee laga rabay shirkadaha doonaya u tartamida u adeegida xujeyda somaaliyed wasaaraa diinti uqaafta ayaa shaacisay in shirkadaha qaar ee soo xaraystay tartanka adeega xujeyda soomaaliyeed ay codsigooda kusoo gudbiyeen dokumentiyo been abuura sida shatiyo been abuura wasaaradda wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk soomaaliya oo wasaarada diinta ooqaafta kala shaqeynayay hubinta iyo sugnaanshiyaha dukumentyada ganacsi ee shirkadaha soo gudbeen ayaa waxa uu sheegay in markii ay baaris ku sameeyeen shatiyada kadib ay usoo baxday in qaarkood ay yihiin been abuur oo loo ekeysiyey shatiyo shaqeynaya waxaan u nimid wasaarada diinta ooqaafta oo ku howlan shaqo aad u muhiim ah shacabka soomaaliyeed أو اللهوبيني شتي هذا أي شركتها كسور ضل بدين أذيعي داسي وحائز دول تجني شتي داس أو قار كمذا أي صحين قارنا أي بين أبوريهن وحويصير عي هذا الكيزان وحنوجد جينا شركتها بين أبور ك كان مالها نأكله وحنوجد جينا إنسان مركز كسور قلده من هوجدان إن وزارةها أي سلوز الشقيان أو هدا كتب هل كان لكن دونين وح بين أبوره أو عن laga soo xaqiijin sugnaanshiyahooda meelo kale wasiirka ayaa shirkadahaas uga digay arinta ay ku kaceen iyo kuwo kale oo isku dayya in dokumentyo been abuura ay kusoo xaraystaan tartan muhiim ah oo noocaan oo kale ah wixii ay mutaysan doonaan gadaal ayaan ka sheegi doonaa shirkadaha been abuurka kusoo dalbaday ayuu yili guddiga tartanka adeega xajka sanadka kafar qoaaru ayaa kal hore soo bandhigay shuruudaha laga rabo shirkadaha soo xaraysanaya tartanka adeega xujeyda iyadoona la tilmaamayo in dhammaanba shuruudahaasi ay yihiin kuwo aada u adag oo shirkadaha qaar ay ku fashilmi karaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in doorashada soo socota qof iyo cod ay noqon doonto isaga oo saxiixay dhowr hindas sharciyeed oo ay soo meel mariyeen baarlamaanka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu rajo badan ka qabo in laga gudbo caqabada afar dhibicshan loona gudbo nidaamka saxda ah ee soomaalinimo qof walbana codkiisa uu dhiiban karo xasan sheekh maxamuud ayaa la mid noqon doonaa madax hore oo isaguba uu qeyb ka aha horaan oo horey usheegay in doorasho qof i cod ay qabanayaan markii dambena ay fashilmeen guud ahaan waanagaint tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada muuqaalkan kanxigaintan dib ugu kulmi doonno nabadeyo